معهد كالي عمران قال كعيو أي سقوطين وسمي لحنا أرضي أو دميستي وحب برشدة معهد كاسي عبد الله يري أي فافاين تنكسو دري مقالة قال كعيو مناسبة دايكو قلن جبينيين عرضة دانيك قلن جبسي معهد كفعوين العمراء يا وحا كسو قيب قلي مامولكا وحبرشدة دقمدة قال كعيو كورميرها وزارة دا وحبرشدة إيه قول كمدو مامولكا سبيتل كقودة مقالة قال كعيو معلمين مامولكا اسكولكا فعوين العمرة عبد الحكيم عمر عابي مامولها اسكولكا العمرة ايا اغورين كالكا سيكالي وحنا فافاهين يا عرضة دانيه وحيك قلن جبين حفلة داني وحوي حفلة قلن جبين oo loo qabtay arday ka dhameysay ama ka aflaxday macadkan facaweyn ee Al-Imra Private School oo ka qalin jabinaysa maadooyinka ugu badan ee suulka ka baxa sida caafimaadka saxaafadda journalismka luuqadda ingiriiska luuqadda carabiga barashada umulisada barashada sheebaarka xirfadda ilaa saarka oo ah runtii xirfad weyn oo suuqa lagu soo kordhiyay saalka hadda aan ku jirno intaas maado ayaa maanta laga qalin jabinayaa ardada qalin jabinaysana tiradooda waxa weeye 60 arday ayaanu halkan maanta ugu talagalnay inaan shahaado ku guddoonsiino oo isugu jira maadooyinkii hadda idin sheegay maadooyinkaasi runtii waxa weeye waqtiyo badan baa la soo waday caafimaadka kale 1 year ama 1 sano ayaa la soo dhiganayay gudoomiyaha waxbarashada degmada gaalkacyo xaaji maxamed cabdi faarax gaas garweyne ayaa isaguna halkaasi ka hadlay dugsigan ardaygii ka baxa dib isaga ayaa macallin u ah marka waxa weeye waa isku dhuuq weeye baro oo baro arrintaas waxa weeye waa wax aan ii keeni qof caadi ah usi keeni karin waxaan hadda aan dareemayaa ifafaalihii haajirnimada ayaa dhammaaday waxaa loo soo jeedaa barida xirfadda ayaa loo jeedaa example mid aan hadda halkaa lagu soo bandhigayo media oo saxaafadda ogow qofka saxaafadda bartaa qofka kale waa ka mawaantisan yahay wax badan buu arkayaa aragtidiisu meelnow ma noqonaysa meel shaayu ahaanaya macalin cabdi ciise oo ah maamulaha iskoolka ah barkhadle iyo weliba dugsiga sare ee biis ayaa isaguna halkaasi ka hadlay fahda caafimaadka ruuxaanta waxaad barateen barnaamij aad iyo aad bulshada muhiim u ah waa barnaamij aad qaali u ah waa barnaamij aan marnaba aan laga daali doonin meel kasto aad hal joogtina ku qabsanaysa weeye ruuxaanta waxa weeyaan caafimaadku waa shay muhiim ah bulshada waana shay loo baahan yahay qofku markuu barto inaanu lacag eegina uu eego human finance wax la yiraahdo bini aadanimada uu eego weyn inaad eegto waxaad qabanaysaa caafimaad inuu yahay caddaan iyo madow muslim iyo gaal intaba way kuu siman yihiin waxaan rabaa meel kasta kuu qabata caafimaadka inaad gacanta la gashid baa lagaa doonaya runtii aad iyo aad banaantada caafimaadka soo dhamaysa ugula tartaarmaya waxbarashaduna ma dhammaato mid ka mid a macalimiinta iskoolka facaweyn Al-Imra ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuulka Al-Imra sidaad arkaysaan horumar ballaaran ayuu fiigsanayaa haddana fiigsaday ardaydii ugu badneedna maanta ayuu soo saaray waa halkan ku arki doontaan hortiina shahaadooyin ku guddoonsiin doonaa waana dadaal ay bixiyeen macalimiinta laamaha kala duwan oo si hagarlaana habeen iyo maalinba ugu taagan sida ay wax u bari lahaayeen ardadooda ugu qancin lahaayeen waana macalimiin ay ka go'antay inay dadaal ku bixiyaan siday ardadooda wax u fahamsiin lahaayeen ay ardadooda u noqon lahayd arda horumarsan ka dhex muuqata gobolka iyo guud ahaanba waddanka soomaaliya waxayna ugu marmayaan in xirfadaha aan barayno in ay tahriibaan oo ay naftooda ku bimeeyaan badaha iyo saxarada ama deegaanka dadaalkaasi macalimiinta iyo maamulkooda iskaashanaya ay bixiyeen aad baan ugu bogaadinaya waxaan leeyahay ka daalinina habeen iyo maalinba dadaalkaasaad wadaan si laba jibaara ardadeena ayaa waxa ay ka qalajabiyeen qaybaha kala duwan ee caafimaadka saxaafadda cilaansaarka iyo qaybo kala duwan cabdulaahi yare tv ga idaacadda caalamiga sbc magaalada gaalkacyo